isasilaada madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici oo habeenimadan caawa si weyn loo sugeeyay ayaa waxa ay isu bedeshay farriin muujinaysa cabsi ay ka qabaan inuu soo baxo madaxweyne Biixi oo ay si wada jir ah u direen Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweyne ku xigeenka haatan waqtigiisa gabagabada ku sii dhow yahay waxa isaguna maanta farriin dhiilo iyo dhigidiid ay ku ah oo soo diray gobolka Awdal ugaaska Samaroon kaasi oo sheegay inay doortaan Cabdiraxmaan Ciro hadaba maxay tahay cabsida ka hadlisay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici miyuu iscasilayaa maalinta berri oo uu sheegay inuu kula warbaahineed kale qaban doono gobolka Awdal oo ah mid ka mid ah go'aamiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland sidee ayaa loogu kala adkaaday warbixinteennan ayaynu ku falaqaynayna Cabdiraxmaan Saylici oo xirgu fogaatay ay ka dhaxaysay madaxweyne Biixi muddooyinkii ugu dambeysay ayaa mucaaradad adag haatan kala horyimay xisbiga kulmiye oo 14 sannadood ka soo dhigay madaxweyne ku xigeen shacabka ayuu sharaf weyn iyo karaamo agtooda ka lahaa Saylici ayaa saami qaybsiga gobolka Awdal iyo qalqalooca ay tirsanayaan deegaamadaasi ka hadli jirin intii hore balse dhowaan markii Saajin booskiisa lagu beddelay ayuu dantiisa siyaasadeed ka dhixarki waayey kulmiyihii uu waqtiga badan kaba hadla soo ilana waxaana uu hoosta ka iibsaday urur siyaasadeedka barwaaqo isagoo oo haatan doonaya ururkiisa inay soo saaraan gobolka Awdal oo uu ka soo jeedo tartan iyo loolan xoogan ayaa waxa uu kula jiraa Axmed Ismaaciil Samatar oo isbaahay silale madaxweyne Biixi Maxamuud Sacad Saajin oo ah wasiirka ganacsiga noqonna doona haddii uu guuleysto mar saddexaad xisbiga kulmiye madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa xeeldheerayaasha siyaasadda falaqaya ay sheegayaan inuu kaga awood batay xubnihii gobolka Awdal ka soo jeeday ee mucaaradka u ololeynayay isagoo oo miisaankii iyo shacbiyaddii codka lahaa xantoobsaday isticmaalayna xeelada siyaasadeed iyo xoolo buura oo uu ku fasaxay deegaamadaasi sida ila wareedyadu sheegaya xisbiga isbeddel doonka ah ee wadani ayaa isaguna madaxweyne ku xigeenka ah qumbuladii ugu dambeysay ee uu isticmaalayo taasi oo uu shacabka reer Awdal kula qaybsanayo codkooda xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye oo olole aamusan ka wada deegaamadaasi Saylici ayaa ila wareedyadu sheegayaan inaanu iscasilaynin hase yeeshee isaga oo madaxweyne ku xigeen ah labada casho ee doorashada ka dhiman kula geylami doono madaxweyne Biixi gobolka Awdal iyo sidii uu guuldarro u dhaxalsiin lahaa waxaana uu sheegay caawa oo ay si jiraayid si wada jira u qabteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo ah muraaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani inuu madaxweyne Biixi weydaartay dhaartii iyo kitaabkii uu gacanta saaray waddankana u jaheeyay meel kale oo uu isagu cindigiisa ka keenay hase yeeshee aan ahayn shuruudii uu tiilay mucaaradka isbeddel doonka ah inay isticmaalaan awooddoodii kama dambaysta ahay oo ay adeegsadaan codka madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ahay tallaabo ay gadaal u dhigayeen maalinimo maalinta ay ka dambayso hase yeeshee caawa ay ka fursan weyday in ay codkaasi baahiyaan oo ay dadkooda la wadaagaan si ay gobolka Awdal codadkiisa ula qaybsadaan madaxweyne Biixi xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa sheegaya isu soo bixii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyay xisbiga kulmiye cududii uu halkaasi ku muujiyey cabsi ka timi ayaa keentay in codka madaxweyne ku xigeenka ay adeegsadaan si kastay ahaataba dhinacyadan ayaa xeeldheerayaasha siyaasaddu sheegeen in saddex xal ay seegeen madaxweyne Biixi oo ay nasiib darro ku tahay in madaxweyne ku xigeenkiisu uu mucaarad ku yahay oo ay tahay dhacdo markii ugu horreysay gudaha Soomaaliland ka dhacaysa ayaa waxa sheegay in wadahadal lagu dhameeyo xurgufta siyaasadeed ee heerkan soo gaadhay Saylici oo ay siyaasadda Soomaaliland uga dhammaatay ayaa waxa sheegay oday sharaf leh isagoo ah inuu kursiga ka dego mucaaradka isbeddel doonka ah ayay cabsidooda siyaasadeed muujinaysaa inay adeegsadaan codka madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland tanina waxay noqonaysaa tallaabo kale oo ay seermaseegto ku sameeyeen isbeddel doonka ugaaska guud ee beelaha Samaroonna waxa uu ku taliyay in deegaamadiisu ay doortaan Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo haatanse waxa muuqanaysa in gobolka Awdal oo ah kan guusha doorashada go'aaminaya in warwar iyo walaac weyn laga qabo in madaxweyne Biixi uu kaga awood bato mucaaradka